kulankeenii saddex geesoodka ah oo ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacdigelinta ee Soomaaliland ayaa waxa uu daaranaa sidii shacabka Soomaaliland looga wacdigelin lahaa caabuqa COVID-19 ama coronavirus oo maalinba maalinta ka dambaysa tiradu sii kordhayso. Kulankaasi ayaa waxa isugu yimid qaar ka mid ah culimada dalka, dhakhaatiirta, iyo mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Soomaaliland, kuwaasi oo kala ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacdigelinta ee Soomaaliland, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Kulankaasi ayaa ugu horreyn waxaa furay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacdigelinta ee Soomaaliland, Saleban Yuusuf Cali Koore, isagoo ka hadlay ujeeddada kulankani ay maanta yeesheen. Culimada, dhakhaatiirta, iyo weliba xukuumadda Soomaaliland ka warbixiyey ayaa waxa uu yidhi: ka wasaarad ahaan guddiga coronavirusku waxay isla garatay in labada awoodood ee ugu mudan inay dadka wax u sheegaan ay yihiin culimada diinta Islaamka inoo hoggaamisa iyo dhakhaatiirta oo ay talada iyo sida xanuunkan looga hortagi karo maskaxdooda ka soo burqanayso. Waxaanu isleenahay maanta waxaanu idin horkeenay haddaanay wasaaraddii warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta labada qayboodba dadkii ugu ka mid ahaa dadkii ugu aqoonta badnaa, hadday diiniyan noqotana way idinla joogaan, hadday dhakhaatiirtii waddankan yihiinna way idinla joogaan. Marka in ummadana loo iftiimiyo waxa diinta Islaamku ka qabto cudurrada faafa iyo cudurka laftirkiisa, xagga dhakhaatiirtuna inay si saintifiga dadka wax ugu sheega, isma diidana ku dhaqankeenna diinta Islaamka iyo cudurka sidaynu isaga ilaalin lahayn wax isdiidaya ma. Dhankuuga iyaguna waxa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimada Soomaaliland iyo dhakhaatiirtii kulankaasi ka soo qayb gashay, iyagoo shacabka Soomaalilandna ugu baaqay inay iska ilaaliyaan xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Sababtan meeshanu u nimidna waxa weeye dhibaatada ina haysa oon weli dadkii dareemin wacyigelintii amaba ay u qaateen iyagu cudurku inaanu kuba dhacinba, saasaa keentay oo duruuf ka dhigtay dhammakhaatiirtii iyo culimadii iyagoo isku dhafan bal ummaddii inugu sheegaan sida ugu habboon ee cudurkan looga hortagayo. Talada dhakhtarku noo sheegayo haddayna sharciga ka hor imanaynin waa taladii sharciga Islaamku markay na siinayay. Sidaa daraaddeed ummadda waxaanu leenahay mujtamaca Soomaaliland anagoo mid keliya ah bahda caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirtu talooyinka layna siinayo kow ka tahay kala fogaanshaha, laba ay tahay in cafuufka la xidho, afka la xidho, saddex ay tahay golofiska in la qaato oo dadku ay gacmaha ay gashadaan, ay isdhexgalka la ilaaliyo. Aan ka dhiganno hal xidhaale kelmaddii madaxweynuhu yidhi oo aan isbasirino. Talooyinka miidiyihi waa inay mas-uuliyadda qaadaan oo iska ogaadaan, ha faafinina war beena, war aydaan ka hubinin caafimaadka wasaaradda caafimaadka ama culimada ayaan ka hubinina iska faafinina idinkoo war iibinaya. Marka mas-uuliyad war responsibility way saaran tahay qof kasta oo wad muwaadina. Marka taasi iska ilaaliya miidiyaha gaar ahaan u sheegaya arrimaha caafimaadku waa arrimo xasaasi ah oo nolosha qof bini'aadamka ku saabsan. Sida ay dhakhaatiirtu u sheegeen, iyaga ay nooga aqoon leh wixii xanuunada keena, wuxuu ku faafayo, waxa laga hortagi karo, cid walba waxay takhasus leedahay baa la weydiiyaa, looga dambeeyaa, lagu qadariya, waa ku qadarinayna. Wasalu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun baa ilahay qur-aanku sheegay subxaanahu watacaala. Ahla dhikri marka laga warrameeyo, cid walba waxay takhasus leedahay in laga dhegaysto maat yani ayaa ilaahayna qur-aanku sheegay. Culimada fuqahada markay hadlayaana shayga marka la doonayo la qiimeeyo weliba wixii khaasatan dibi iyo dhakhaatirnimo iyo hawl ku saabsan dhakhtarka muslimka ah ee muxuu ahay arrinkaasi lagu kalsoon yahay wixii uu ka yidhaahdo ayaa lagu qooyaa lagu maati yacnii hadda haddii wax la xaqiyo kaasaa la dhacaa. Waxaa jira dhowr iyo konton waddan oo Islaama waar waxay iyo sameeyeen sheekha Xuseen Sacuudi wuxuu sameeyey Masjida Nabawigii, Beyt Xaraamkii, Al-Qudus iyo masaajidadii kale oo dhan. Marka waxa Islaamku ay sameeyeen hal diinu baa jirta Islaam, mid kale ma jirto. Berritoole waa Jimce, masaajidadaynu isugu iman doonaa, dowladdeenii nagama xidhin,
وأتاي متريس هجاتي أو إسبصرية إنكوا إسألنا إن أي نسألنا هي اللي تكرينا بركا بريتوا رج معها إن آدي آد لو تحدروا وكل فجأة تعلقوا طبقوا سألت كده بسمة برنان كي يدي بدر بدت كوي كنت كان كرا سدوا كلا دت كشرع دسم دخاتير أفرابا ما أنت إن لها عنو كانوا هرس وهو خطر دت كشرع دسم محمد جار كعقبة هيش كتشوفان قريه هذا قريه هذا كنت كذا وكذا عيا واجب كمرهدي حارب جاري أي شرتو gabagabadi waxa kulankaasi soo xiray wasiirka wasaaradda diinta iyo qafti ee Soomaaliland Sheikh Khalil Abdullahi Ahmed isugu shacabka Soomaaliland uga digay xanuunka COVID-19 ama coronavirus ayaa wasiirka diinta iyo qafti ee Soomaaliland isugu ka hadlay waxa uu dhigay waa xanuun qarsoon oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ibtila uga dhigay adduunweyna oo ka imtixaanaya ee sabab kasta ku yimaado laakiin waxa adduunku ee wada gaaray ee saameeyay وأرنوي إلى هيس معناته هي هلاس من نقضه لكن ما أنت كل كين الوضع كده ضعف دارنا كل فرن أو فرن تلفون هذا سيدك أباهن إن تلوي العفو هذا هلام أما تلوي شرعاء هلام أقول بدل ما كان هو يدين دونن هدي الله إلى هذا سيدعاء إنه أنت تبري وارد بك عارف إنها عباره كلا دعم ساسو كلا شوف سب بانل كاسنا دتك يا لوفر تلوي تري وهي وحكيش كلام أما ما أعرف عارف ما باركود إقوات كلام ee arimo haddii diintahay iyo haddii caafimaad markaas barnaamijkaas karwa dhaafur buu aha haw qaadanina sawaashi aanu niri naga hakiya inay u jeedo kala tahay laakiin maadaama dhaafur uu yahay waxaad iclaamin in la iclaamiyo u jeedooyinka kala leenahay barnaamijka noocan oo kala ay wacyi gelinta Xamse Jaamac Hussein Xamse Star TV Hargeysa.